haddii aad joogtid yurub, maraykan ama canada, fiidiyowgan adiga ayuu ku qusayaa. Daawasho wanaagsan. So I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again, wa walaalkeen Shu'aib 8 back. Sidaan labada soconno, xilligan waxa la gaaray waqtiyadii winterka ama qaboobaha. Waxa soo dhacayo qabow aad iyo aad u daran, gulimana minus ayaa la gelaya. Halla kala minus badnaado, halla kala qabow badnaado, laakiin qabow waa isku qabow. Miisan hay. So, si aad winterkan uga hortagtid caqabadihiisa, waxaan ku siinayaa talooyin ku saabsan sidii aad uga hortagi lahayd caqabadihiisa. Laakiin waxaan ku siinayaa arrimo aad iyo aad muhiim ah oo laga yaabo inaad dayansan jirtay ama aanad isticmaali jirin. Haddii aad isticmaali jirtayna, you're good. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa u baahan tahay fish oil. And fish oil waxaa ugu baahan tahay waxay tahay waxaa maqan qoraxda oo aad ka heli jirtay vitamin D. Inkastoo annaga qoraxdeena aysan saas u badnayn, kaliya 2 bilood ayaan qoraxda haysanaa. 2 biloodna qoraxda bil ka mid ah inay kululaataa laga yaaba, oo ilaa iyo 7-10 meelaha sii gaarto garaadar. Labaatan xataa muu bilayna inay gaarto. So, waxaa u baahan tahay fish oil, number 1. Fish oil waxaad ka helaysaa vitamin D, vitamin A, iyo vitamin A. So, fish oil aad iyo aad muhiim ugu yahay 2 qaando oo saliida subaxdii inaad cabtid. Haddii aad dhibsanaysid saliidda oo aad kulala boonaysidna, waa lagu fududay oo waxaad isticmaali kartaa omega 3. Okay. Dadka qaar waxay leeyihiin oo Shu'aib waxaa ku jirta gelatin, ma isticmaali karno, waa xaaraan. Okay. Horta waxaa fiican gelatinkina kala fahantiin. Gelatinku wuxuu kala baxaa 3 qayb. Qaybta koowaad oo ah qayb doofaar laga sameeyo. Qaybta labaad oo ah qayb laga sameeyo hilibka lo'da. Qayb koowaad oo ah qayb laga sameeyo kalluunka. Intaas ayuu kala baxdaa. Kan waxaa ku jira waa fish gelatin, waana cuni kartaa oo waa xalaal. So omega 3 aad u muhiim kugu yahay, ama omega 3. Sorry, hadana omega 3 ku dhahaa waa 3, number 3 ee loola jeeda waa luqadda wadankan. So omega 3 waxaa u baahan tahay 2 xabo, sida kiniini ahaan uu sameysan yahay, laakiin kiniini ma ahan, waan idin tusinayaa. Like this, I think I'll get some. Haddaan riixo, saliidda malaayga ayaa ku jirto. So kaas 2 xabo ayaad u baahan tahay subaxdii inaad cuntid. So, 3 fitamiin oo aan kuu sheegayay markaas, almost waad haasataa. Wax kaloo ka caawinaya, lafahaaga ayuu adkaynayaa, qabowgana waad u adkaysanaysaa. Ciyaar ciyaarne ku jabaysid, lafahaani wuu kuu waaweynaanayaa. Inta lug camal ku yeelanay, gacan camal ma haya, lug kafta waa. Arrinta labaad waxay tahay inaad soo iibsatid finaada xameed. Dadka inta ugu badan ma isticmaalaan. Dadka qaar ma isticmaalaan. Finanad xameed aad ay muhiim ugu tahay, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad u adkaysatid qabowga bannaanka. Waxaa laga yaabaa inaad bannaanka shaqaysid, waxaa laga yaabaa inaad saacado badan bannaanka taagan tahay. So, finanad xameed soo iibso. Finanadan anaga waxaan ahaa wadanka aan joogno uul, almost dadka Norway-ga daawanaya way garanayaan. Waxaa laga sameeyaa sidaan jeclahay, dufta oo xoolaha. Like, adi dufta laga sameeyaa xoolaha, sidaan jeclahay. So, finanadaas ayaad u baahan tahay inaad soo iibsatid oo aad ku hoos xiratid jaakeedkaaga iyo waxaaga. Finanadan camal xiranaysaa jaakada xiranaa banaanka oo baxa. Waa jarayna walaa adoosaana soo noqon dhaal. Hadda ka hor marka wadanku cusbaytay ugu dhacda camal. Iska baxa waad banaanka. Anoo jaakad yar iyo xiraantaa iska qaatay dhar Afrika kala imaada banaanka u baxa. Qabowgii adduunka jira minus waay. Waxaas ma waruhaya. Waa iska baxaya waa tegey. Aro saan laa soo noqday, alla Afrika yaa iyo celisha anoo dhahan soo noqday. Marka, waa muhiim inaad finanada xameed soo qaadatid. Noocan maaha, waa finanada xameed. Intan ayaa ka arkaysan sidan ayuu taalla. Haddii aad u baahan tahayna, linkiga hoos ayaan kuu dhigayaa, dukaamanka aad ka heli kartid. So, arrin saddexaad waxay tahay inaad soo iibsatid kabaha biraha la gashto. Kabaha biraha la gashto waxay kaa caawinayaan inaanad dhicin xilliga barafka.
si kastoo dhulkaasi wax si wax u yahay, wax kastoo maxaa la jiray celebrity wax walbu noqdo adiga ma dhacaysid, maxaa yeelay birahaas waxay kaa caawinayaan inay ay mudaan barafka, yacnaa barafkan maxaa la jiray inay mudaan ay kaa caawinayaan oo aad si saani u istaagtid. Haddii kale tan oo kale kugu dhacayso muuqaalkan waxyaran fiiriyo. Anyway, ani way igu dhacday laba maalin kahor, xataa dhacay way igu dhacday adiga goor kugu dambeysay markii aad dacdid. Runtana ka hadal waabaha qarin, ani laba maalin kahor meelahaan anigo ka bilaaba, laakin wax mii gaarin dhulka intu salaam wax mii gaarin alxamdulilah. So inaad soo iibsatay aaday muhiim yihiin si aadan u jibin. Anyway, marka saddexdaas arrimood ayaan idiin soo bandhigay, waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen. Waanan ogahay inta ugu badan inaad isticmaashiin, laakiin dadka qaar aysan muhiimadooda garanayn. Marka ku dadaalo insha allah, khaasatan dadka waayeelka ha loogu dadaalo. Haddii uu waalidka Yurub joogo, usoo iibi, aaday muhiim u yihiin. Waalid haddii uu jabo, wallahi halis waaye, ma kabmi karo, adiga buu ogtahay. Marka usoo iibi, dee ka ducayso anigana ducada qeyb kaga soo gaarto maysan ahayn. Marka waad ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Haddii aadan subscribe weli saarin, waxaan kaa dalbanayaa inaad saartid. Adigu aad iyo aad u mahadsan, waad mahadsan tahay videogan. Like, share and comment. Insha allah axadda shanta geeska Afrika markay tahay ayuu muuqaal walba inoo soo geli doonaa. Maalin kale haddii aan ku diri karnana waan ku dirinaa, laakiin hadda jadwalka sidaas ayaan ka dhigay. La socda axadda shanta galabnimo maalin walba, isbuuc walba insha allah, ama axad walba shanta galabnimo. La socoshay wanaagsan muuqaaladeyda, axadda waqti badan iga qaaday. See you. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking